السلام عليكم داود يا قوبتن ايانو عبار كنا صندونا ان شاء الله بإذن الله تعالى هلكن واحد هلكيان اسو سوني بابورتي با نو ايمانايسا شاهب انا عبار كو عبد دونا واحد ركتا جوجا فرحت بدن ضرورتا غا هوسيسا يا هلكا كموقتا حقا سرين لاك بايغا سريا قرخدي با بستا كسو بخداي دولكو وا دول برواقيسن او روبيسن oo qurux badan hawada iyo neecawda ka dhacaysa waxa weeye lama maleyn karo marka dadku inta badan wax ku boorinaya inay dhulkooda maraan oo ay dal xiisan oo barnaamijka Ilsan Tourism Agency ee aan ugu fududeynayno inay ku dal xiisan aan goobaha ku kala tusayno runtii dalxiisayaal tira badan oo Hargeysa ka yimi Muqdisho Kismaayo muxuu ahaay Boorame Burco iyo muxuu ahaay dhamaan dhulka Soomaalida ayaa yimaada halkan maalin walba adigu maalintii weegii ilaa 3 jeer waa yimaada halkan baan yimaada waxaan yimaada deegaano kale oo dalxiis ah Gaacir Shumux Shumux iyo deegaano kale Gudmo Biyaas muxuu ahaay Mirasho Daalo iyo sidoo kale dhulka xeebaha ah oo aanu maaldhowd ka soo laabanay dadku hadii ay dhulkooda maraan wax badan oo cajabiya ayay arki lahaayeen mararka qaar wax laga yaabo inay dahabna heli lahaayeen iska horyaala halkan taariikh gaar ah bay leedahay waxay taariikhdaasi aynu ka wareysan doona oo xogay warbixinay naga siin doona Cabdi Gooye Cade oo barbarkayga taagan haa assalaamu calaykum halkan waxa weeye meel taariikhi ah waxa weeye halka jawgu isku kala bedelo hawada buurta casha iyo hawada oogada climate ka markaad marayso qabowga iyo kulaylka ayaa ku kala hadham oo ogtahay dadna dabayl joogta abay leedahay oo dabayshaas markaad xag ka tabad qabow baa kusoo gelaya waa halka ay ku kala baxaan marka oogada iyo buurtu ama casha iyo oogada ay ku kala baxaan marka waana meel taariikhi ah waxa weeye markii Sayid Cabdulla Xasan waxaan meeshii lagu jabiyay daraawishta weeye markay ku soo iyagoo ku socda buurta oo duulimaada ayaa lagu jabiyay lugta yar ee naga dambaysay xagan inaga xigtaag xirgaabo isla goobtan dabadeedna halka wax la yaada dhagax la tuuro meesha lagu leeyahay kubowga la yiraahdo kunba la yiraahdo moogtay kunima daraawishtaas u ahayd dabadeedna wax lagu la dagaalamay dhagax iyo waran iyo qoraygi maadhin loo oran jiray halka waxa laga yeeyay ilaa 700 oo nin baa ka noqday goobta wixii kare way ku tageen ka bacdi waxa weeye meeshaas baqla jabis marka ay magacu yahayna waxa weeye fardihii weeye fardaha baqlalaha baqlihii weeye baa la yiri moogto halkaas dib looga celiyay macal fardihii lagaga qabtay taariikhigaas ay leedahay waxaana degan nin la yiraahdo Maxamed Jaamac Awood Maxamed oo jiray kaligii baa iska leh goobtan tuuladan aanu joogno isagaa sameeyay ninkii tabcaabada waxba muujiyaa shakhsiyan buu ku sameeyay magaalada aanu joogno waana waxa weeye meel dalxiiska ku wanaagsan oo daaladacalka ku haysa oo hareed u muuqato beeri dalxiisku u muuqdaan oo surud u muuqato oo dalxiiska ku wanaagsan boqolkiiba boqol weeye ilsaraad iyo aad buu uga shaqeeyaa waddanka wariyuhu waa kala og yahay meesha bilicdale iyo meesha kale waana waddadii tabca ee haddan la waday dawgii la waday weeye meeshan waxa kaloo halkan inaga xiga godkii godkiiska uu dhisay waxaa ku dhowdhow meelihii yana miinooyinka uu ka geli jiray taariikhda godkan iyo xilligii ingiriiska wadada dhisay bal waxaad kala socoto u sheeg dadka haa dee waxa weeye beriga annaga aabayaashaya inama yaryar ahaa beriga dadkii taariikhdii hore haddana lodka oday adeerka Cali Xasan Muuse oo rugay jooga hadda nin waa yeeray raggii ka shaqan jira weeye marka beriga taariikhda la dhigay waxay ahayd 48 ku dumaya baa la yidhi haddana inta ka dambeysana waa la ogyahay miinada godka la dhigo ee la dalooliyay waxa weeye miinada loo dhigan jiray halka laga marka laga duso xagga intaan laga dusin waa ka boorku ku yaala halka fooda kaga yaala 48-ka ayuu ku eg yahay ayay ku qoreen beriga qoladii dhisaysay ayaan shirkadii dhisaysay laakiin iyagu toodi may noqon weli wuu dhisan yahay wuuna wanaagsan yahay
waxaan weeye tacab weyn ayay u baahan tahay oo buurahaas aad deemina lagu dalooliyay oo lagu garaacay hadda lafsigeeda waxay u baahan tahay miinadii bay u baahan tahay wasaaradda hawlaha guud waxaanu ka codsanaynaa inay ku soo caawiso miinada wadada lagu garaacayo halkan barbarkayga waxaa fadhiya maxamed jaamac caawid maxamed wajiyere ku magac dheer oo ah ninka halkan sameeyay ama aasaasay runtii waxaad aragtaan in ay goobo kala duwan tahay oo xataa dalxiisayaasha haddii ay yimaadaan ay helayaan meelo kala duwan ay ku nastaan joogaan bal maxamed waxaad nooga warantaa muddo dheer baa dee halkan la maraa la dhaafaa waddadiibaa ku xidhan dalxiisayaal baa ku yimaada bal markii taariikhdii aada aasaastay waa goorma horta waxaan aasaasay 2000-kii labadii kun baan aasaasay weliba bilaa ka horreeyaa deele markaa dee meeshani waxay ahayd meel qarfaan aan lagu furi awrka laguma furi kari jirin waxaasoo dhan dee buurahaasoo dhan waan burburiyey markaasaan tuulada ka dhigay waddadan dhinac baan ka sameeyaa dee dabeed haddii laba kuriya markaa waxa weeyaan waxaan furaa markaa dhowr goor bay furnayd oo ay dib u xidhantay hadeerna waan sameeyaa jabhada bergdhasada geneyd hadeerna waxoodii unbaan ka yara sasfeeyaa inaan furaan doonayaa dee dalxiiska iyo hodheel iyo waxba barnaamij badan baan ka wadaa imika inaan ka sameeyo meesha waxaa nooga muuqataa calankii baad ku sharaxday xaggan iga dambaysa iyo xaggan calankii somalilan bal maxaa meelaha kale markaad eegto saagu ma sharaxna maxaa kuuga lifay somalilander rasmiya baan ahay anigu nin somalilander baan ahay marka waxaa weyaan somalilander waxaan somalilan waan jeclayaa anigu calankayga iyo degmadeeda iyo dalkayga dalxiisayaasha ku yimaada bal ka waran ma tagaan dalxiisku kii hadduu nin gaali marayo laba saacadood ama saacad buu ila joogaa isagoo waqti janis isagoo janis ku yaryahay ba wuxuu ila joogaa saacad ilaa laba saacadood siduu xusa sawiralayo meeshaasoo dhan waa u joogo marka dalxiisyaadu igama tagaan inta badan hakaygana ka dib uga noqdaan ilaa godka waxaad ka warantaa biyaha oo kale xaggaa ka heshaa biyaha oo kale waxaanu ka helnaa ceyaal baa halkana laakiin anigu berkedaan samaystay laba berkedood baan leeyahay oo biyaha ku shubatay toga nigaxi xagga niga xigana way ku jiraano haddii dee shub iyo wax laygu sameeyo hay-ad iyo wuxuunaan helo dee waan xidhi lahaaba biyahan markaa anigu hor dee laba berkedood baan samaystay hadday go-aan labada berkedoodna durduraa kugu dhow durdur bay ku dhow bal qofka doonaya iminka oon horu arag ee doonaya inuu yimaado sawir haddaad ka siin lahayd meesha noocay tahay iyo hawadeeda iyo jawigeeda iyo cimiladeeda bal hawadeeda iyo cimiladeedu aad bay wanaagsan tahay waa meel had iyo jeeraale qabow oo fiican oo inta badan markaa xooluhuna ku yar badan yihiin oo geel oo kale iyo lo-od oo kale iyo intan laagay soo galaan laagan aan halkan joogo ama dusha yimaadaan ama hoosay joogaan intaba kalamidkeedu aad bu mar walba kalamidkeedu meeshan aad bu wanaagsan yahay magaceed meeshan waxaa la yeedaa guryo samo la yeedaa dalxiisayaasha ugu dambeyn maxaad ku baaqi lahayd inay yimaadaan ku dalxiisaan ha inay ku dalxiisaan oo yimaadaan waxay doonayaan aad baa maasanta weli waxaanu ku jirnaa safarkeennii waxaanu maraynaa iminka oo u dhownahay rugay baan u dhownahay inkastoon weli buurtii ka dhammaanin buurta qaybtan waddada ayaa aada u xun ee dhinacan oo marka loo eego qaybta dusha qaybtana aada u liidata arrintaa waxaa saameeyey roobabka iyo sidoo kale daadadka kusoo dhacaya ayaa ka xaday ciiddii nafaqada ahayd ee gaariga u sahlaysa inuu dulmaro halkaas sida idin muuqata goobtaan idin tusi doono halkaa ku beegan ayaanu u soconaa insha allah goobtaan u socona waa halkaa waddada dheer baanu mari doonaa insha allah
لكن ما دوا مش هالكاسة نمر. أنا أقول لك أن أنا أعرف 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 أ